halkani waa TV ga ogaal oo aad ka daawataan barta aan YouTube ka ku leenahay ee ogaal news daawadayaal inta aanan warka idin gelin waxaan idinku codsanaynaa inaad channelka subscribe tiraahdaan gambaleelkana afurtaan si aad u heshaan hadii jeer wararka darayga ah ee caalamka daawadayaal warka aanu caawaydihayno waxa ugu dooroon maxkamadda cadaaladda adduunka ee marka la soo gaabiyo la yiraahdo ICJ ayaa dib u dhigtay dhageysigii dacwada muranka badda ee u dhaxeeyay da Soomaaliya iyo Kenya taasoo lagu waday in la furo dacwadan 4 ilaa 8 November ee sanadkan waa markii labaad ee maxkamadda ICJ ee dib u dhigtay dacwadan waxay ahayd September markii ay dib u dhigtay 2 bilood kadib markii ay dawladda Kenya codsatay in dib loo dhigo muddo sanad ah hadaba maxkamadda cadaaladda ee adduunka ayaa maanta shaacisay inay dib u dhigtay dhageysigii dacwada murankii badda ee u dhaxeeyay dalalka Soomaaliya iyo Kenya taasoo ay qoondeysay in la dhageysan doono 8-12 bisha 6 ee June sanadka 2020 ee nagu soo aadan maxkamadda ayaa fartay dhinacyada isku haya badda in ay ka soo qayb galaan kulankaasi dawladda Kenya ayaa iyadu ku gacan saydhay arintan oo sheegtay in aan maxkamadda cadaaladda adduunku aanay ka garnaqi karin murankan u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya taasoo ay murankan ku leelan yahay arrimo siyaasadeed dawladda Soomaaliya ayaa iyana sheegtay in ay aqbashay go'aanka ay maxkamaddu gaadhay ee lagu dhageysanayo dacwadooda 8-12 bisha 6 ee 2020 dhageysigan dacwada ee bilaabmi doona sanadkaasi ayaa hadii laga guuleysto dawladda Kenya waxa ay waayi doontaa 100,000 oo kiilomitir oo ku yaala badweynta Hindiya taasoo ay ka buuxaan macdan iyo shidaal taasoo ay isku haleynaysay in waayadii dambe in ay kala soo baxdo shidaalkaasi daawadayaal intaasi waxa inoogu dhamaaday warkii dhageysiga dacwada wixii warar ah ee ka soo kordhana waxaanu idinku baahin doonaa baahintayada dambe ee TV ogaal daawadayaal waxaanu mar labaad idinku codsanaynaa inaad subscribe tiraahdaan gambaleelkana furataan halkani waa ogaal TV oo aad ka daawataan barta ama channelka aanu ku leenahay YouTube-ka ee ogaal news waa mahadsantihiin